رصاد الحير كقلب كده بيفتح حياة يقف من الجلدون كعه ومدة صدر عشق وده وده وقصة هذا البنك راه من الجلية كده مركل إيوه وانبال اللي يبيع أسبابها وقصة وكي مدل كيسي غريب قد يوم احنا أصلا هين ما كسلنا كل حير كلا كينيو ودود سنة بلامسه إن الصوت عيو حيرك إسخو سيا سمرك الله بدي حير عام سكول أخينو ومرك دويحي مدرسو بحا عمد تلسوشين عام صوت عينو مثلا هو حير كان وغوص من أي هيدا غنتية يبر كعياش حير كان هو أساسي هيدا هم ما هينو مرك دويحي دنبي هدي على رانو وحان شعلان لهين إن حيرك إسخو سيا إن حيرك عصوبة ينهاتن كدوبنا إني أيوة السولان هدي على رانو إن شاء الله kalaa la hanso jeedin laha mudan ka gudbin waaba qaliga waxaan u gudbiyay shalay soo jeedintii dirteed sharciyada qaanada inuu ku filaanayo heerkii wadaaradda dadayay ku aasaasay kala xadeynta ee dowladda iyo inay u baahan tahay inay u sameeyo hadii doono kan hada ku ilfaaqnaade marka way ino soo gudbinayaan talada sharci insha Allah heerkan runtii saar oo madalashii goorida sheegay تعب عن بقلي اختبان بقلي رنت وحير سيف عن مود بيران دبي لكن أنا أنت عن كسر آخري وحن سوي شيء لها إن قلبا صار صعدة وحي لجب بدل كرو مهرا عن رنت يا سوي شيء أو كلا قلب كشنات قلب كرونات فرد كروبات قلب كافر كرونات فرد كروبات يفرد لبات قلب كافر سدنات قلب كافر يا فرتنات يقلب كلا يا فرتنات إنت أس أيام رنت سوي شيء لها إن وحلا جد دلو hadii aan ku horeeyo qodobka shanaad ee xeerka bishka todobaad waxa uu qeexayaa mabaadiida iyo guddiga xeerka mabaadiida wuxuu ku tahay xeerka qodobkooda kalabaad wuxuu ku tahay ilaa A B C D E F marka waxaan ku soo dirlaa xarafta H oo ah in aan dalka lagu xad ee lagu xiri karin laguna celin karin dalkii uu ka soo baxay xubinta magangaladoonka ee uu ka soo cararay aan lagu xiri karin dalka gudihiisa amba aan lagu celin karin muddada ay u socoto brosaska amba codsaduhu soo codsanayo inuu dalka matalan u yimid oo kale soo magangalada ku codsanayo furashadu xeerka qodobkani wuxuu qeexayaa in qofka magangaladoonka ah ومدة صدر عشق قدوه ده وقصة هذا البنك رو ما ينقليه كده مركا الايضاء وانبال اللي يبيع اسبابها وقصة وكي مدل كيسي غريب مركا واحد دعي كرتا اسوه مدوه بصدر كرا عشق برسوسك انا اوضا ما انبع لان حبيتي اللي حيري كرو مركا اللي بو عرين كرا بركي مركا سيئان تاسو ايمن وان عن طلب الى حرف كاعج لبو صوت درا oo aan lagu celin karin dalkii markii hore uu ka soo cararay yaanba uu ka yimid ee sababaha ay weyn markii kadib la baaro waxaan runtii u gudbi lahaa qodobka 12aad fagrada 1aad oo isaguna qeexaya waa gudbiga go'aanka gaadhida baxuntinimada gudbiga xeerka fagrada 1aad wuxuu siiyey shan xubnood ana waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo 7 xubnood loona kala qaato sidan sidoo kale ka socda hay'adda xuntiga barakacaysha qaranka waxa soo jeedin lahaa in laga dhigo 2 xubnood oo kaliya muxuu ahaa 6 xubnood oo kale todobada ahna waxaan soo jeedin lahaa in ay ka kala yimaadaan wasaaradaha arrimaha gudaha maadaama ay tahay wasaaradda xadhowka naqashada qofka aqoonsi muxuu ahaa ay ka go'aanka gaaraysa inay gudoomiyaha xubin ku ahaadaan waa waajib maadaama iyaguna ay hadda rool ku leeyihiin ay qofka magangaladoonka hadda toole ay kala noqonayaan kaarka qaxootinimada sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo xubin ka socota ciidanka socdaalka xubin ka socota sharciyaqaanada iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha bulshada maadaama ay dadkan qaadin ay u badan yihiin deerintii bulsho u baahan in madaraasa xaafimaadkooda iyo arrimahoodana hoos loo eego marka taana saasaa soo jeedin lahaa in todoba xubnood laga dhigo waxaan u gudbiyaa qodobka 14aad faqrada 1aad qodobkan wuxuu qeexayaa waa codsiga qaxootinimo ee dalka magangaliyadoonka ah dadka magangaliyadoonka ah
qoraala u soo gudbinaya hay-adda soddon maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta uu ciidanka socdaalku soo gudbiyo halkaas soddonka maalmood gudahood waxaan qabaaway balan tahay waa waqti dheer waxaan soo jeedinahay in laga dhigo 15 gudahood isla qodobka farada labaad wuxuu sheegayaa qofka maingaligoonka ah ee codsan iyo qaxuntinimo waa inuu soo buuxiyo foomka loogu talagalay waana inuu ku soo qoraa xogta ay ka mid yihiin ku magaca qofka magacyada xubnaha qoyska da-da jinsiga sababaha iyo codsaduhu in loo aqoonsado qaxuntinimo faahfaahin kale oo hay-addu u aragto muhiimad in lagu soo qoro taa waxaan kusoo kordhin lahaa xarafka f oo ah in qofku uu ku caddeeyo soo codsadaha maygeligoonka ahi diinta uu haysto si aan u ogaano dadka inoo imanaya diimaha ay kala haystaan waxaan u gudbayaa qodobka 4-iyo-soddonaad qodobkan wuxuu sheegayaa waxyaalaha ka reeban qofka qaxootiga maingaligoonka ah wuxuu sheegayaa fiqrada koowaad uu taxayaa fiqrada koowaad a e b ilaa iyo hj baa ah laakiin qodobka ba xarafka ba ee ah keenidda soo dejinta sameynta ganacsiga hubka iyo waxyaalaha qarxa maadaama qofkii maingaligoonka ahaa ay ka reeban tahay qodobada badan oo xeerku qeexay waxaan kusoo kordhin lahaa in xarafka da ee ah keenidda soo dejinta samaynta ka ganacsiga hubka iyo waxyaalaha qarxa waxaan ku dari lahaa maandooriyaasha iyadana in lagu daro maadaama aan ognahay xaaladda maandooriyuhu siiba qaadku maanta dhibta nagu hayo iyo xashiishaduba waxaan u gudbi lahaa qodobka 4-iyo-afartanaad faqradda labaad qodobkan wuxuu qeexaya waa dib u celinta magangaligoonka iyo qaxuntiga waa laba firqadood waxaan iiga soo baxay labada firqadood iska hor imanayso ka koob wuxuu sheegaa qof kasta ee loo aqoonsado qaxuntinimo ama magangaligoon si xeerka waafaqsan loogama saari karo dalka si aan waafaqsanayn xeerka laguna celin karo wadankiisi haddii aanu isagu sidaas codsan qodobka labaad habraaca dib u celinta qaxuntiga ama magangaligoonka waxaa lagu faahfaahin doonaa hagayaasha iyo tilmaamaha ay soo saarto hay-addu halkanna kuma qorno xeerku hagihii iyo tilmaamihii ee runtii qofka magangaligoonka ahaa lagu celin lahaa marka waxaan sitaan lahaa in ay xeerka ay ku caddaato qofka lagu celiyo dalkiisii asbaabaha iyo hagida iyo runtii sababta lagu celinayo in dalka ay ku caddaato xeerka la mideyno iyo runtii qofka magangaligoonka ah wuxuu xeerku sheegayaa in la siiyo 3 sano mar loo cusboonaysiiyo marka de haddii qofku uuda dalkii kadib markiiba uu nabad noqoto waa in ay caddaataa oo dib loo qiimeeyaa waqtiga iyo sababta iyo muxuu ahay muddada uu ku noqon karo qofku magaraansa ama lagala noqon karo kaarka magangaligoonka ugu dambeyn faqrada qodobka 2-iyo-afartanaad ee soo jeedinta gudida ee ahayd qofka laga laalay ama lagala noqdo aqoonsi qaxuntinimo waxaa laga saari karaa waddanka 9 maalmood gudahood laakiin waa 3 bilood gudahood halkaa waxaan soo jeedin lahaa maadaama 3 bilood ay badan tahay inaynu ka dhigno 6 maalmood gudahood waa mid maasintihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu